kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna waxaa ugu waaweyn falanqayn xoogan iyo warbixin gaar ah oo ku saabsan safarka qiimaha sare ku kacay ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu ku tegay dalka eritrea iyo kulamo halkaasi oo ka soconaya baahin xoogan ayaa idinhaya daawadayaashan qiimaha leh. intee maalmood buu qaadan doonaa? maxaase laga wada hadli doonaa? ciidamada ee halkaasi joogay soomaaliya tababarkoodu waa sidee? maxaase ka soo jijilay halkaasi kana soconaa saacad? sideese loo qaabilay madaxweynaha loona soo dhaweeyey? qodobada kale dawada ku maqli doontaan wararka waxaa caala dhinaca dunasiyadda caalamka dhexaa ka mid a warbaahinta israa'iil oo mar kale sheegtay inay dhowaan soomaaliya aqoonsan doonto dalkooda waxyaalaha ay soo kordhiyeen. qodobo kale dawada ku maqli doontaan wararka waxaa caala dhinaca dunasiyadda caalamka dhexaa ka mid a sababta shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta qaaradda afrika ugu fidayaan etoobiya iyo kuweena maxaa ka hortaagan inay ka faa'iidaystaan shucuubta markaasi kumanaanka milyan gaadhaysa ee dalkaasi ku dhaqan. dowladda finland waxay jago sare u magacowday nin soomaali ah oo horeyna u ahaa xildhibaan. shacabka reer sri lanka oo afka ciidda u daray qoyskii musumaasuqa ahaa iyo weliba madaxweynihii ay ku qasbeen inuu iscasilo. iiraan oo war ka soo saartay isbahaysiga cusub ee israa'iil horboodiisa wacadna ku martay inay ka hortegayso tartanka iyo legdinta dalalka islaamka ee sida dalkeenna oo kale soomaaliya ee saameynta ay ku yeeshay dalka muslimka ah ee isaguna lagu hardamayo waakeysta markaana noqon doona fagaaro kale oo soomaaliya la mid ah haddii aysan ur kale u bixin. dowladda ukraine oo iyaduna ku catowday in ruushku aag cadaab ah ka abuuray bariga dalkooda iyo weliba waxay ugu yeedheen xoogga iyo muqooniinta uu kula wareegay deegaano hor leh iyo hubka uu isticmaalay ay ku tilmaameen inuu yahay keegu darnaabi. qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka waxaa caala dhinaca dunyasiyadda caalamka oo dhan. dabcan waa 10-kii bishii luulyo, waa 2022, waa maalmo dabashana qiimaha leh axada. sidoo kale barnaamijkeenni maxaa xiise leh, xiise gaara leh ayaad isagana maqli doontaan, islamarkaana ku saabsan arrimo waaweyn iyo weliba xogo dhinaca dunyasiyadda geenka kantanoodan. ku bilaabo salkaan ugu horeysiye, shirkadda amal group iyo adeegyada loo bogay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bankiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. ka faa'iidayso adeegyada Amal Group. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa isaga iyo wafdi hogaaminayo ay shalay goor gaaban ay gaadheen magaalada caasimada dalka Eritrea ee Asmara. wafdiga madaxweynaha oo ka ambabaxay magaalada xarunta Xamar ayaa markii ay gaadheen garoonka diyaaradaha ee Asmara waxaa si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea Siyaas Afwerki, kaasoo ku qaabilay markaasi nidaamka soo dhaweynta heer qaran ee ugu sarreysa iyada oo madaxweynaha loo garaacay astaanta qaranka, sidoo kalena qaar ka mid a cutubada ciidamada qalabka side ee dalkaasi iyo kuwa kale ee saran sharafta ay ka qaateen madaxweynaha. madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa barkii dambe waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Asmara, halkaas oo kulan gaara uu kula qaatay dhiggiisa dalka Eritrea. waxaa la arkay iyadoo goobta kulanku ka dhacayo ay isdhinac yaaleen sawirada labada madaxweyne oo madaxweyneheenna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Siyaas Afwerki, waxayna Eritrea u ekeen in si weyn loogu diyaar garoobay soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya. haddaba warbaahinta Warfar Media ayaa waxay u kurgashay safarka madaxweynaha iyo waxyaalaha uu daaran yahay. madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadli doonaa laba arrimood oo waaweyn. waxa safarkiisa uu qaadan doonaa muddo aad u badan oo ah 4 maalmood, sida lagu sheegay war qoraal ah oo la dhigay barta Twitter-ka ee Fila Soomaaliya ay ku leedahay. waxaase wararku ay sheegeen in madaxweynuhu waxyaalaha uu diiradda saari doonaa ay ugu waaweyn yihiin laba shay. qodobka koowaad ayaa ah cilaaqaadka labada dal iyo hagaajinta xiriirka iyo sii wadista arrimihii ee labada dal ku heshiiyeen, iyo qodobka labaad oo ah in ay dowladda Soomaaliya ay kala hadasho sidii loo soo daadgurey lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kamaan dowsta ah, kuwaasoo isugu jira dhinacyo kala duwan oo ciidamada laakiin u badan kuwa militari ah oo ay dowladda dalkaasi muddo 3 sanadood ku tababaraysa. halkaasi ciidamadan oo mar ka mid a noqday rais weyn islamarkaana kooxihii mucaaradka ahaa ay si weyn u magac dileen ayaa haatan waxay lafdhabar u yihiin mid ka mid a, ayaa layidhi hanka iyo hanaanka Soomaaliya la doonaya in ciidankeedu uu ku hamunto ammaanka dalka, sidoo kalena inay awoodda ay kala wareegaan ciidamada AMISOM iyagu muddada 10 sanadood ka badan wada ka fadhiyey. wararku waxay sheegayeen madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ka qaybgeli doonaan islamarkaana ay arki doonaan bandhig ay ciidamadu sameyn doonaan. Warfar Media ayaa goor sii horreysay waxay daawatay muuqaal laga soo duubay ciidamadaas oo tababarada iyo waxyaalaha soo bandhigayeen ay tahay mid cajiiba. haddaba labada dal Eritrea iyo Soomaaliya maxay horta wadaageen labada dal, halkeese labadan dal cilaaqaadkoodu kasoo bilowday? Eritrea iyo Soomaaliya markii Soomaaliya noqotay way isdaba mareen, oo Eritrea markii xornimadeedi ka qaadatay Ethiopia ayay Soomaaliyadan duntay, laakiin labada dad waxaa ka dhexeeya cilaaqaad soo jireen. waxaa jira dhowr arrimood oo aysan dadku ogeyn. waa ta koowaad, waxaa jira dad Soomaaliyeed asalkoodu Soomaali yihiin oo ku dhaqan
مقالة عصبة إيه مقالوا ينقلوا أسمارة كم تحي أدرك إريتريا كوا سو إريتريوبي إسلام كان هكذا سيشوه لبلا ضد وحيل هاي العلاقات جن عصي أسوتشريرة تن إيو إنتي كوريس يحت حلق سان عضه سدوا كله سوماليا وحيل لف نبر أوه هيد إني إريتريا حرودو وحنا السياس كان لفتي سي يجهدي سي يجوج يشري مقالة مقدسة حرم تطلق وحلا سيشري وح كستوا أي سوماليا أقو دو أي سوماليا دونس إني كجا شبتوا أي كجا شرتوا إتوبيا وإتوبيا كوكر جويسو تاسو سوماليا أهير كشيء ugu damayntii waxa la sii jiray agabo ee ka mid ah hubka sanada taageerada dhaqaalaha iyo sidoo kale hata sharciyada oo ku jira baasaboorka qaranka ee Soomaaliyeed sidaasna waxa ay ku ahaayeen calaqaadka labada dhinac markay Soomaaliya jabtay Eritrea dhowr jir ayay ka hadashay arrimaha Soomaaliya waxa ugu weynayd markay ciidamada Ethiopia iyo Soomaaliya gudaha u soo galeen 2006 Eritrea si weyn ayay arintaas uga dhijiday waxaana dhowr jir ku tilmaantay in ciidamada TPLF halkaas ku duulay ay yihiin kuwa qabsadayaal haliilayaan iyo kuwa kale oo dambiyada dagaal galay Eritrea arinta lafteeda wax weyn ayay ku weeydii Eritrea markale waxa lagu eedeeyay inay taageero lixaad la siisay maxkamadaha Islaamiga ah markalana waxa ay gogol u dhigtay xubnaha baarlamaanka xorta aha iyo xubnaha kale ee qunyar socodka aha ee maxkamadaha oo hoggaaminayay madaxweynaha dalka Soomaaliya mar soo maray oo ahaa madaxweynaha toddobaad ee qaranka Sharif Sheikh Ahmed halkaas asaga iyo baarlamaanka oo hoggaaminayay gudoomiyaha hore ee baarlamaanka ninkii loo jeediyay Sharif Hassan ayaa sabada dhigtay halkana waxay ka taageeri jirtay nidaamka si iyo waliba ka hor intaysan markii dambe xubnaha saysan go'aansan in ay dawladdii kula wareeg ku sameeyaan kadib markii dalalka reer galbeedka arintaas dilaaleen hadaba Eritrea ilaa iyo markaas cilaaqadkeedu waxa uu ahaa mid caadi ah oo Soomaaliya cilaaqad caadi ah la lahayd walaw mar walba ay saameyn ku lahayd saameyntii xoogineed ee fila Soomaaliya ee mar walba ay uga iimaaneysay sababa laakiin mar dambe ayaa cilaaqadka labada dhinac hagaageen waxaan isbedelay siyaasadii geeska Afrika isla markaana dhinaca dhaymaanka siyaasadda isbedelay wuxuu ahaa in ay isbedel ka dhacay dalka Ethiopia isla markaana Tigray laga saaray waddanka laga naadkaaday markii uu yimid Abiy Ahmed waxa si xoogaysatay calaaqaadka madaxweynaha xilligaas Soomaaliya dabcan qiyaa dad xogogaal ah wuxuu u sheegay inuu keenay barnaamijka loo yaqaan barnaamijkii saddex galka taasoo keentay inay dalalku isku soo dhawaadaan wasaarahaasi Ethiopia Abiy Ahmed asagu wuxuu kale ka shaqeeyay inay nabad noqdaan labada dal wuxuuna u aqoonsaday deegaankii hore ay maxkamaddu ugu xukuntay sidoo kale shirki Algeris loogu aqoonsaday parliament in la raaciyo dhinaca Eritrea kadibna waxaa bilowday kulamo isdaba joog ah oo yeesheen dhinacyadu dhowr jeer ayaa isku kala arkay dhowr magaalo oo ku kala yaalay Ethiopia iyo Eritrea Soomaaliya lafteeda waxaana jiray markaas kulamo xitaa uu ku yimid siyaasada furqi Soomaaliya ugu dambeyntiina waxa uu go'aansaday siyaas inuu ciidamo xoogan u tababaro Soomaaliya ciidamadaasi waxa ay keeneen muran kadib markii ciidamadan oo wadanka Soomaaliya oo dhan laga kala keenay dadkii waalidiinta qaybtii joogtay qayb kamida magaalada Muqdisho ay kacdoon bilaabeen ayna sheegeen in ciidamadaasi ay laadeen kadib markii siyaasiyiin iyo urur loo yaqaan sahan oo asaga Soomaaliya laga mannuucay ay faafiyeen in ciidamadaasi ay ku laadeen dagaal ba'an oo ka dhacay dhulka fog ee gobolka waqooyiga ee Tigray arintaasi wax cadeyn abad loo maherin inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kamid ahaa xataa dadkii qabay in ciidamadaasi ay laadeen ama la iibsaday sida uu markaas asagu hadalka u dhigay maanta waxa ciidamadaasi magan u ahaa amaanka dalka Soomaaliya oo la doonayo inay wax ka qabtaan isla markaana ay qiciyan labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea waligood ay lahood isku sanbandhaareen tan iyo intii dawladda Soomaaliya dib loo soo ruqaaday iyo markii laga hadlay dad ahaan markii ay labada dad una hayeen aysan dawlad ka jirin dhinaca Eritrea waxaa loo arkaa in ciidamadaasi hadii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu soo samato bixiyo isla markaana soo dhindiriyo wada kale ku soo celiyo inay noqon doonaan ciidamo laf dhabar u noqon doona xoreynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaray isla joogay wuxuu ku tagay wadamada cilaaqaadka iyo danaha kala dhaxayaan Soomaaliya horey wuxuu safarkiisii wareeyay lugta ku dhigay magaalada Abu Dhabi xarunta dalka isku tagay Imaaraadka Carabta dabadeedna waxa uu gaaray magaalada Ankara xarunta dalka Turkiga halka sidoo kale uu safarkii saddexaad u uqtay una doortay inuu ku tago Asmara si uu soo xaqiijiyo ciidamadaasi in ay sida ugu rasaab badan u yimaadaan isla markaana uga qayb qaataan howlgalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya waxa sugaya in ay si xoogan ay wadanka ay gacanta ugu dhigaan isla markaana looga saaro ciidamada sheeye maadaama kursi uu reesi la mudeeyay in bishan December ay 2000 oo askari oo kamid ciidanka amniga wadanka laga saaro lana xaqiijiyo in amaanka la wareegaan kuwa Soomaalida dad badan ayaa rajo ka qaba hadii ciidamadu yimaadaan oo u toobaran markaasi in ay ka qayb qaataan wax loo ku yeeray dagaal degmeyda magaalooyinka lagu dagaalamo dhulka jeexyada ama dhulka kaymaha iyo lug dheer oo ay gali karaan ilaa 16 km ay socon karaan iyo in ka badan ayaa la sheegay inay sababi doonto inay ku dagaalamaan dhulka hawdka iyo dhulka kale ee markaasi jiqista ayaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hoosta ka xariiqay in
inay dawladdu soo wada oo dhan isku geydoonto inay amaanka dalka ciidanka ay la wareegan waana taas tamuujinaysa in madaxweyne xasan sheekh maxamuud marakan uu qaaday dhabaha dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadii ciidanka lagu dul daro kuwan iyo kuwii madaxweynuhu kula soo hadlay magaalada Sparta ee dalka Turkiya taas waxay ka dhiganta in ku dhawaad 4000 oo askari oo si weyn u tababaran ay Soomaaliya yala doonto labadan sanadood ee soo socda ay noqon doonaan mid ka mid ah quwadaha qaarada Afrika ka jira hagaag dawashada qiimaha leh qaybta labaad wararka waxaan hadina cadlan saada caalamka.